baaritaan xoog leh loo baahan yahay ciddii arrinkaas lagu helana dadka hortooda in maxkamad lagu taago. Afhayeenka xisbiga mucaaradka u cid Maxamed Cali Bilaal oo maanta telefishinka CBS si gaara ugu warramayay waxa uu ka hadlay mudaharaadadii maalinimadii 15 ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalada madaxdiisa Cirigabo. Waxaanu tacsuu diray Allah u naxariistee afhayeenku marxuum dhowaan lagu dilay deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Geesta kalena waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay arrinkaasi dilka baaritaan ku samayso, isagoo ugu dambeynna bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqay in la adkeeyo nabadda. Tacsi waxaan ugu dirayaa qoyskii iyo faamiligii iyo qaraabadii iyo gobolka Sanaag dhammaantoodba. Waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatul mowt. Intaa markaan ka imaado tacsida, waxaa dhacay waxyaabo dhibaato badan keenay oo ah qofka waxa ugu qaalisan dunida bini'aadanka ayaa ugu qaalisan. Qofka bini'aadankahina waxa weeye in xurmadiisa uu yeesho oo qofka bini'aadankaas si yar oo macno lahayn lagu dilaa waa xaq darro. Dhiiggana in la daadiyo bini'aadankana, diinteenna waxay taa ka soo horjeeday bini'aadan iyo wax waliba in qof bini'aadan oo muslimna dhiiggiisa la daadiyo. Markaa waxaan leeyahay arrinkaas wuxuu ahaa arrin aad iyo aad iyo aad u xun oo bini'aadnimada ka baxsan. Dhiig qof oo bilaa macne lagu daadiyaa waa wax cajiib ah. Waxaan leeyahay dhiigga bini'aadanka ayaan la bartilmaamsan oo la sharciyeysan. Dhiigga bini'aadanka waa in bini'aadan qofkan wax dilaya, xabadda ridaya, cid kastaba ha noqday, hadduu askari yahay iyo hadduu qof shiciba yahay, if iyo aakhiraba meel la ku nabadgeli maysid. Aakhirana ilaahay baa kugu cadaabaya, ifkana bini'aadankii ku daba jeego. Qof dhiig ka gooyey ilaahay naga haye, qulli ka gooyey waa mushkilad. Waxaan leeyahay arrimaha caynkaasa ha laga waantoobo. Waayadan dambe oo dhammi xabad uun baa la iska ridaya, qof bay ku dhacaysaa. Qofku ma xoola, bini'aadanku inaan xoola noqonee uu noqdaa qof bini'aadan oo qiimo leh oo adduunka ilaahay uu karaameeyey qofka bini'aadanka. Karaamada qofka waa inaan bini'aadanka laga qaadin oo si yaro tartiiba sidii xoolihi loo layn dadka. Arrimahaas waa arrimaha aan meel kastaba hala joogay uga degayaa. Gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaaran, waa gobolka ugu weyn Soomaaliland. Waxaan filayaa bedkiisa inuu yahay 38.8 ayuu yahay oo square, wuxuu ka weyn yahay dalal badan oo adduunka jira. Dowlada ayuu ka badweyn yahay carabaha, Qatar, Bahrain, Djibouti, Switzerland, waxaas oo dhan waa dal ka weyn, waa gobol ka weyn oo ballaaran oo khayraadkii iyo wax walba ku badan yihiin. Baldii leh, buurihii leh, beeyadii leh, wax walba leh. Marka gobolka caynkaas waxaana degaa 12 beelood. Waa multiculture gobolku, 12 beelood baa degaa. Waxaa loo baahan yahay degenaansho in lagu wado gobolka maamulkiisa, oo maamul degan oo dadka isku wadi kara oo nidaamsan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadku inay isdejiyaan wixii naga intii dhimatayna ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana ilaahay u ogoleeyo, wax dambe inagaga sabsadahaas hadda socda in la isdejiyo ayaa wanaagsan. Arrinkanna in dowladdu baadho oo baaritaan xoog leh la sameeyo wixii waxaa keenay ama koskareeyey, aan lagaga hadhin ee la doono oo maalin walba in qof ma dili karo, waa in baaritaan xoog leh la sameeyaa oo kutirikutiridan suuqa iyo media inta waxaa la iska daayo. Dowladdu halka uga dirtaa niman investigation sameeya oo baadha oo baaritaan rasmiya sameeya, oo dabeedna wixii waxaa geystay maxkamad sharciga soo taaga. Sidaa unba dadku kala badbaada oo bini'aadanku aynu ku wada nabadgelinaa. Waa in baaritaan xoog leh la sameeya oo la baadhaa, oo waxaa saas la iskaga hadhin, wixii kalena aan la iska daayaa. Hadalkan iyo kutirikutirida waxaanaleeyay iyo social media la isticmaalayo, baaritaan xoog leh loo baahan yahay ciddii arrinkaas lagu helana dadka hortooda in maxkamad lagu taago. Nabadgelyadu waa qaali. Gobolkiina nabadgelyada adkaysta oo hagaajista waxaa tihiin beel walaala ah baa meesha wada degan. Rabshaduhu yaanay magaalada inagaga fidin. Anigu waxaan ku hadlay af xisbi ku hadlay maayo maanta, afkii
شخصيا محمد علي بلال من كهذا ليا وكسر كذا قبل كسناك وقبل كان دون يدينا المعاد يبرواق هذا دكتور كاران إلى خير هذا كله جديد سو دعينا أنت اللي متينا إلى هون حريستو مرحوم كارل انتينا جامع حسين تور إلى هون حريستو فاملي يقرب يقويس يعدو كبحينا لما نبوح على سمدينا الله ينقصيو ثير عير قابلنا سمدينا الله كوصيو ثير عيريان سمدي الله يكسيو ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي يا عبد الرزاق عثمان تلفزيون كسي بي اي عرقيسة.